kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waayeelka siyaasiyiinta dhalinyarada iyo waxgaradka qurba joogta ka soo jeeda Soomaaliland ee ku dhaqan dalka UK gaar ahaan magaalada Birmingham ayaa taageero ballaaran u muujiyay qodobadii ka soo baxay shirweynihii dal wanaajay qabsanayeen mid ka mid ah beelaha dega Soomaaliland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Burco siyaasiyiinta waxgaradka iyo dhalinyarada ayaa sheegay in qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi ay ahaayeen kuwa dalka iyo dadkaba u dana sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo golaha guurtida waxaan halkan ku wada joognaa jaaliyadda reer Soomaaliland ee magaalada Birmingham oo odayaal iyo dhalinyaraba isku jira waxaan ku hadli doonaa afka dhalinyarada markaa waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego uun saddex qodob anigu hadalka ku darsado qodobka koowaad waxaanu taageeraynaa qodobadii ka soo baxay shirkii dal wanaajay sida magaciisa ka muuqato waa dal wanaaje wuxuunbaa ka soo baxay qodobo dalka lagu wanaajinayo waxaa ka soo baxay qodobo maanta ka saari kara xaaladda uu maanta waddanka ku jiro siyaasiga ayaa cakran waxaan markaa la hadlayaa oo halkan iyadana fariin uga diraya dhammaan shacabiga dimuqraadiga ah ee Soomaaliland oo aan leeyahay maanta waddanku wuxuu ku jiraa xaalad ciriiri ah oo siyaasadeed xaaladda siyaasadeed oo maanta ku jirana waxaa lagaga bixi karaa waa midow in la isku yimaado oo la taageero hadba beesha meel kasta oo Soomaaliland ha noqoto oo ka talinaysa wanaagga iyo wadajirka Soomaaliland shirkaasina wuxuu ahaa mid lagu soo saaray qodobo wanaag iyo wadajir ah madaxweynaha waa lagu daawanayaa kaliyate ee Soomaaliland ay u gudubtay waa nidaam dimuqraadi ah nidaamkii dimuqraadiyadna madaxweynaha waa burburisay waxaa maanta jira in sharciga maanta dastuurkii iyo constitution-kii aan wada lahayn laga tallaabsaday oo la dhaafay madaxweyne ha qaadanin xantii meesha suuqa kugu jirtay ee ahayd inaad tahay nin askariya oo aan mataqaana isagu cidna la tashanin cidna isagu dhegaysanin maanta gacantaada waxaa ku jira go'aankii Soomaaliland ama ay ku dhismi lahayd ama ay ku burburi lahayd waxaan u mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada reer Burco ee shulka gogoshiisa dhigay rag iyo dumarba ee hawsha baaxadda leh qaabilay waxaanu leenahay jasaakallaa khayr waad mahadsan tihiin waxaan kaloo u mahadcelinaynaa shir guddoonkii sida wanaagsan u soo koobay shirka nuxurkiisiina u soo koobay daadihiina iyo mas-uuliyadda hayeyna waxaan kaloo halkan uga mahadcelinaynaa cid allaale ciddii dhaqaale ahaan iyo taageero ahaan kaga qayb qaadatay runtii haddaanu nahay reer UK oo aan caawa halkan reer Birmingham ku fadhino waxaanu leenahay shirka waanu taageersannahay qodobadii ka soo baxay ee qiimaha badnaana waanu taageersanahay wixii ay qabaan ayaanu la qabnaa go'aanada ay qaateenna waa go'aano aanu la leenahay oo aanu la qaadanay muxuku kaas u ahaa waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa aqoonyahanka xildhibaanada madax dhaqameedka dhammaan reeraha Soomaaliland ee isugu yimi madasha ee ku muujiyey midnimo in dalka loo wada danqanayo ee taageeray qodobada shirka garxajis ka soo baxay ee ka wada hadlay waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin garxajisna wuxuu ka mid yahay reer Soomaaliland buu ka mid yahay intaad dareemaysaan in ka badan buu dareemayaa maadaama uu yahay reerka ugu ballaaran ee gobollada ugu badan dega in aynu ku taageero shirkii ka dhacay magaalada Burco soo ay ku shireen ama maxay ahayd go'aamada ka soo saareen beesha garxajis shirkaasi wuxuu ahaa shir qodob ka soo baxeen si loo wada soconno toddoba qodob oo ayaa ka soo baxay toddobada qodob boqolkiiba boqol haddaanu nahay jaaliyadda reer Soomaaliland ee magaalada Birmingham waanu taageersannahay dadka reer Soomaaliland oo dhanna way taageersan yihiin intooda badan ee samataliska ah ee ay danta u muuqato waxaanu ujeedka shirkaasi uu maanta yahay in aanu muujino inay xaajadaasi tahay xaajo ummadda reer Soomaaliland ay taageersan tahay cid kastoo dadka reer Soomaaliya dalka iyo dadka reer Soomaaliland leh jeclo ka qabta ama u naxaysa waa shirka way taageertay waa shirkaasi wuxuu muujinayay wacyiga aynu ku jirro khataraha ka dhalan kara iyo waxyaabaha maxay ahaydey khatarta keeni kara ee ay ku dhaqmayso maanta dowladda reer Soomaaliland hoggaansaa sida loo wada soconno muddo badan waxaa dee waddankeena ka jiray murug murugaasoo ah murug siyaasi ah markaad eegtana dadka reer Soomaaliland ay u maaran waayeen iyadoo qaybo badan oo bulshada reer Soomaaliland ay isku dayeen sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd reer Soomaaliland in arrintaa gacanta lagu qabto
oo sidii maxay ahayday wax waliba ay caadi u soo noqon lahaayeen looga shaqeeyo hase yeeshee sidii loo wada socono oo qof kasta oo reer Soomaaliland uu og yahay waa tii yacni ka socon weyday xagga dowladda Soomaalidu waxay ku maamadaa cunsur carabka lagama dhowro cid kasta oo u ergootay ama xaajada isku dayday in ay ku soo celiso caadi waddankana siyaasadiisa dejiso waxay ogna madaxtooyada Soomaaliya inay albaabka ka xidhatay golaha guurtida wuxuu noqday wax laga naxo imanka marka magaciisa la soo qaado dadka reer Soomaaliya way laxaan rumaydi sheegaya golaha guurtida wuxuu ahaa wax lagu farxo marka la maqlo wax waxay qabtaan lagu farxo wax waxay qabtaan wax daweeyaan ayuu ahaa laakiin sanooyinkii dhowr iyo tobankii sanoed u dambeeyey golaha guurtidu wuxuu noqday wax dhibaato ku ah reer Soomaaliland waxaa ka soo baxa wax dadka dhib ku ah waxa ay fuliyaan oo ay ku hawlan yihiin waxaan dadka dan iyo dalka midna dan ahayn dee taageerada ay taageeraan annaguna taageersanahay qodobada ka soo baxay shirkii beesha garxaysa isku qabatay magaalada Burco halkan waxaa fadhiday jaaliyada Birmingham ee dalka UK ee Soomaaliland kasoo jeeda waxaan halkan ku taageeraynaa shirkii dal wanaajiyay ee garxajis ee lagu qabtay magaalada Burco annagu waxaan taageersanahay oo aanu doonaynaa shirkan badbaado qaran buu ahaa in qaranka la badbaadiyo ayaa shirkan loo qabtay qodobadii toddobada ahaa ee kasoo baxayna dhammaantood oo taageersanahay ma taageersanayn muuse diixi 13 Noofembar marka laga bilaabo sidii go'aamadii shirka kasoo baxay waa badbaado qaran qaranka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo oo laga saaro dhibaatada muuse biixo waxaan ku leenahay haddii aad dhegaysan weydid dadka iyo ergeda iyo shirka waxaad noqon doontaa qadaafi oo kale meel xumad ku dambayn doontaa marka kacdoon shacab baa kugu dhici doonaa